وزير دولها وزارة بيرها جمهورية الصومالي لان عبد الواحد عبد القادر عبد الرحمن ايا كلان اسبرشا اسميي مسؤولين تاحلال كعصوب ود مقعبي مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدني احمد محمد محمود سيلانيو قواسيو اها دلن يروحل كاسي ومدحوينه اكمضي مناسبة دانو هوتيل كلايك اصل وقبطي اسبرشا ايا وحكا سوقيب قلي مسؤولين تا وهل كاسيكو مرتقاضي وزير كحيجين كا حولها قود عصوب ليبان يوسف قاحنو وزيرك عصوب دقنك إياد الحيس كخدر حاج يوسف عبدي وزيرك حيجينك ورفا فينتا قوليد عبدي حسن قدوميا هيادة شقالها شرمارك محمد قيلي وزيرك حيجينك حرير كقولياشا مصطفى محمد علي بيلي حقيها قود قولها وزيرة الصومالي لان جمال محمد عشور مارايها قود التلفيشن كقرن كمدحة بنان مدن خضر محمد عكولي يسيد اوكال مسؤولين كلا او ترابضن قواسيو كامدة هادان ليرادة ومدحوينها جمهورية الصومالي لان ويك مضاي حلكا عصوب اي قرن كوهين دونان وغورين مناسبة داسي وحا هذا الكتشي دي وزير دولها وزارة دا بيرها جمهورية الصومالي لان عبد الواحد عبد القادر عبد الرحمن وحسي ان كولن كان يهي مدس برشاه maanta waxaan halkan kulan isbarasho iyo soo dhaweyna aan ugu sameeyay xubnaha cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan ahna xal siilay oo magacaabay xirka dowlad dawladda haday tahay wasiirro wasiir dowlayaal wasiir ku xigeeno maareeyay iyo agaasimayaal guud runtii waan ku faraxsanahay in dhalinyarta maanta fowladka qaranka dalka ah ee qoyahanka isku dhex jira in madaxweynuhu xukuumadiisa ku soo biiriyo waa wax ilaahay lagu mahadnaqo iyadoo xukuumadda madaniga Axmed Xaas Ilaahay oo baa yahay xukuumadda dhalinyarta dhalinyaro kala duwan ay haysay qaybaha kala duwan ee maamulka dawladda maanta in inta in leen lagu soo daro runtii wax ilaahay lagu mahadnaqo waxaan ka tirjumaysaa uun balanqaadkii xisbiga ee markii ololaha ku jiray waxaan isleeyahay dheeraad baa la sameeyay aad iyo aad baa runtii loo badiyay ee maanta xisbiga iyo xukuumaddu iskaashanaya iyagoo himilada ka duulaya waxa diyaar u yihiin sidee maanta ba xukuumadda ay xeerar kala duwan ugu magacaabeen dabarkii ugu fureen ee ku gudbanaa iyo xeerarkii xadidayay dadka dhalinyarta inay siyaasadda dalka qayb galaan mustaqbalkana inay doorka ay mid ka weynba ay xisbigu diyaar u yahay waxa kale oo munaasabadaasi hadal ka jeediyay mahadnaq oo ku soo dhaweeyay masuuliyiinta cusub ee la magacaabay xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha Cali Maxamed Cali Maxamed Naqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo markasta heeli hooba dayarada oo la garab taagan yahay taana aad baan u mahadnaqay madaxweynaha ta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa samarkaan u bogaadinaya dhammaan mas'uuliyiinta halkan joogta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland magacaabay waxaan diyaar u nahay insha Allah ta'ala cali ahaan inaan wixii khibrad ah talo iyo tusaale inaan insha Allah idin siino iyo wixii insha Allah maxaa la induction ah marka insha Allah khair badan madiin rajaynaa insha Allah talabaad insha Allah isku xidnaada guud ahaan ba kulankan isbarashada ah ee uu u qabtay dhalinyarada xilalka cusub uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiir dawladda wasaaradda beeraha mudane Cabdiwaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa ku dhamaaday jawi farxad iyo kalgacal ku dheehan yahay taasi oo loo ballamay gudashada waajibaadka shaqo ee loo igmaday